xajku wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka. Hal meel unbaana loo xajin karaa, waa meeshaynu u tukanno oo kacbada ah. Adduunyada hal meel baa lagu dawaafi karaa oo ilaahay ogol yahay, raallina ka yahay, amrayna waa kacbada. Hal meel baa sacyi la samayn karaa, waa as-safaa waalmarwa. Hal meel baa la wada istaagayaa yowm waaxid ah, hal meel bayna adduunyada kaga taallaa, waa carafaat. Hal meel baa lagu hoyanayaa, waa musdalifa, habeenka ay leedahay iyo habeenada mabiidka minan. In ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaas ugu yeero addoommadiisa sanad kastana hal mar ay yimaadaan, mawcidkana loo xadido, makaankana loo xadido, acmaasha ay samaynayaanna loo xadido, ilaahay subxaanahu wa tacaala xikam badan ayaa ilaahay ka leeyahay. Xajka waxaa iskugu yimaadaa kuwa qorax ka soo baxa iyo qorax u dhac kala jira adduunyada ee muslimiinta ah. Halkaasay ku soo wada qulqulayaan. Qof la soo khasbayna ma jiro, qof kasta wuxuu soo aadayaa halka isaga ah. Markay iskugu yimaadaan dad aan isku luqad ahayn, isku dhaqan aan wadaagin, islaamnimo iyo tawxiidku ka dhexeeyo, luqadoodii iyo midabkoodii uu kala duwan yahay, caadaad badan ay ku kala duwan yihiin, kulligood waxay ka siman yihiin inay qaataan labis waaxida oo ay wada xirtaan, hal codna ay ku dhawaaqaan labbayk allahumma labbayk, labbayka laa shariika laka labbayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Halkaas inay la istaagaan tawxiid ay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxidahayan. Waa meel aan la kala aqoonin, farqi uusan ka muuqan qofka qaniga ah iyo qofka faqiirka ah, midka boqorka ah iyo midka iska caadiga ah. Wax farqiya oo ka dhexeeya ima ay jirto, dhammaantood labis waaxida ayay xiranayaan, hal mowqif bayna istaagayaan, rabban waaxidan bayna u dhawaaqayaan. Maxay la dhawaaqayaan oo daafaha adduunyada safarka dheer u soo galeen? Waa dad ka kala yimid daaro kala duwan iyo dhul kala duwan oo aada u kala fogfog. Kulligood waxay ka midaysan yihiin ilaahu dambi dhaaf, ilaahu dambi dhaaf iyo naxariis. In ilaahay dambiga ka dhaqo oo ka mayro ayay halka u soo aadayaan oo ugu soo qulqulahayaan. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man xajja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuh. Qofkii xajiya oo aan rafad samaynin aljimaac wa muqadimaatu, jimaaca iyo waxyaalaha hordhiciisa ah iska ilaaliya, walam yafsuq dembi cisyaan iyo faasiqnimona aan ku dhicin ee is ilaaliya, rajaca min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuh, wuxuu ka laabanayaa maka iyo xajkiisa asagoo dembigiisii la dhaafay maalintii hooyadiis ay dhashay siduu ahaa oo kale isagoo ah. Markay hooyadiis dhashay dembi mauna lahayn, sidaasuu ka noqonayaa oo ka gadoomahay. Laakiin waa qof dhowrsoon oo xajkii yimid oo ilaaliyay lisaankiisa, gacantiisa, indhihiisa, dhagihiisa, farjigiisa, kulli ka ilaaliya wax allaaliya, wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay ka ilaaliya, ayaa la laabanaya dembi dhaafka intaa leh. Waxaa nebiga la weydiiyey ayul camali afdal, camal ilaahay loogu dhowaada kee ugu fadli badan? Markaasuu yidhi iimaanun billaahi wa rasuuli, ilaahay iyo rasuulkiisa oo la rumeeyo. Kee ku xiga? Aljihaadu fii sabiili illaah. Kee ku xiga? Xajjun mabruur, xaj lagu baarinimo sameeyey ayaa ku xiga. Xadiidka kale alimaamu axmed nebigu wuxuu yidhi alxaju lmabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna, xajka lagu baarinimo sameeyey oo qofku waxa weeyaan acmaasha say tahay ula yimid oo acmaasha saalixaadka ku didaalay ilaahayna ka aqbalay, amaal ma leh ilaa janno mooyaane wax ka sokaysa oo qofkaa lagu amaal marinahay ma. Waxa
waxa laga yaabaa wax yar inaad meesha u tagtid oo aad jiran tahay oo ay leedahay ilaahay meeshaa ku soo bari caafimaad inuu ku siiyo, ilaahay meeshaa ku soo bari deymaha iyo faqriga inuu ilaahay kaa qaado, ilaahay meeshaa ku soo bari awlaad inuu ku siiyo. Meeshaas aa ka hadlaysiiyo mustawahaasi ilaahay subxaana wa tacaala asaga iyo ka dheeraadba haddii xajka ilaahay kaa aqbala ilaahay ku siinahayo maxaa ah janno ayaa amaalkaaga ilaahay ka dhigayaa haddaa xajka suu yahay ula timaado. waxyaalahaas duruufaha adduunyada ah oo waxa weeyaan hooseeyo oo yaryarka ah wax ka weyn ayaa ilaahay kuu diyaariyey oo ah inuu ilaahay janno kugu abaalmariyo. walidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xajka wuxuu oga hadlay siyaabo kala duwan boorin dadka uu ku boorinayo. wuxuu noo sheegay faqriga iyo dembiga labadaba xajku inuu waxa weeyaan qofka ka cayriyo ka cirdeeyo. wuxuu nabigu yidhi taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaldunuub. xajka iyo cumrada isdaba dhiga oo aada waxay qofka ka cayriyaan oo ka fogeeyaan faqriga iyo dembiga ayay qofka ka cayriyaan. qofka xajka aada oo xoogaa ka saba oo xalaala oo dayiba ku aada intuu didaalo oo didaalo kasabkiisa dayibka ku aada ilaahayna barya faqriga waa laga qaadaa. xajka waxaa loo aadaa ilaahay inuu faqriga kaa saaro, ilaahay dembigaaga inuu kuu dhaafo, ilaahay janno inuu kugu siiyo ayaa loo aadaa. dadka xujayda ah waxaa lagu tilmaamay inay yihiin wufuudu raxmaan, ilaahay wafdigiisa inay yihiin, oo aynan ahayn wufuud bani aadanba aynan ahayn. waxaa nebigu yidhi alxujaaju waalcumaar wafdu llaah, dadka xujayda ah iyo dadka cumraysanaya waa wafdi ilaahay. dacaahum fa ajaabuuh, ilaahay baa u yeeray oo beydkiisa inay soo xajiyaan ugu yeeray, way ajiibeen. wasa'aluuhu fa acطaahu, ilaahay bay su'aasheen wax allaaliya waxay rabaan adduun iyo aakhiro, ilaahayna waa siiyey, ilaahay waa u aqbalay oo waa siiyey. dadka xujayda ah oo beydka ilaahay aadaa haddii ku timaada tii alle waxaa loo qorayaa ilaa qiyaami saaca ajar baa u soconahaya qofka isaga ah camalkii uu haya laftigiisii isagoo hayo ajirka u socdu la mid yahay. wuxuu nebigu yidhi man kharaja xaajan famaat, qofkii baxa isagoo xaaji ah oo dhinta kutiba lahu ajru alxaj ilaa yowmi alqiyaama, waxaa loo qorayaa ilaahay agtiisa qofka xaajiga ajarkii u soconahayay ilaa qiyaame. waman kharaja muctamiran famaat, qofkii baxa isagoo cumraysanaya oo cumrada saa ugu dhinta isagoo camalkii ku jira ku dhinta kutiba lahu ajru almuctamiri ilaa yowmi alqiyaama, waxaa loo qorayaa qof cumraysanahaya ilaa qiyaame cumradii ajirkeedii baa u soconahay. waman kharaja ghaaziyan famaat, qofkii intuu jihaad aaday xaq ah waxa weeyaan saa ku dhintay kutiba lahu ajru alghaazi ilaa yowmi alqiyaama, qof duulaan ku jira ajarkiisii baa loo qorayaa ilaa qiyaama. qofka xaajiga ah ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sharfay inuu ku amaal mariyo tilaabo kasta uu qaadayo inaysan dayacmin. wuxuu nebigu yidhi maa tarfacu ibilu lxaaji rijlan walaa tadacu yadan ilaa kutiba lahu biha xasana aw maxaa canhu sayi'a aw rafacahu biha daraja. qofka xaajiga hasha uu saaran yahay tilaabo ma qaado midna ma dhigto ilaa tilaabo kasta uu qaado hashaasi isagu hadduu qaadana waa la mid, farasku saaran yahay waa la mid, daabadiisu waa la mid, tilaabadaas wareegayso xajka u socota. saddex arrimood ayaa lagu abaalmarinaya: xasano oo loo qorahayo, dembi oo laga tirahayo, darajo ilaahay agtiisa oo waxa weeyaan loogu koryeelahayo, awduna bimacna lwaaw weeye. saddexdaas ayuu ku helayaa tilaabada uu qaadahayo qofka xaajiga oo beydka ilaahay u qaadayo. jannada daraja laga siinahaya korba loo dallaca siinahay, hal dembiya waa laga dhaafayaa, xasanana waa la siinahayaa, intaasa isku daba yaalla tilaabooyinka qofkaasi uu qaadahayo.
qofka xaajiga ah tuurashada dhagaxa uu tuurahayo halka xabo uu tuurahayo halkii mara uu tuuro oo hal dhagax oo keliya ah waxaa loogu dhaafaa dembiyada waaweyn mid ka mid ah oo uu galay oo adduunkiisa iyo aakhiradiisa halaagi lahayd baa looga dhaafaa wa amaa ramyuka aljimaar falaka bikulli xasaatin ramaytaha takfiiru kabiiratin min almubiqaat ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam tuurista aad tuuraysid buurtaa buuraha tuuranaysid dhagax allaaliya dhagaxi yaroo aad tuurtaa wuxuu xambaarsan yahay dhaafid ilaahay kuugu dhaafayo dembiyada waaweyn mid ka mid ah oo muubiqaad kuwa dadka halaaga ah ayaa ilaahay kuugu dhaafaya subxaana wa tacaala tinta aad xiiraysid oo waxa weeyaa dhulkaa iskaga firdhanaysa imise xabbaa madaxaaga ka xirto tintaadu ay dhammayd ma tirin kartid haddii laguugu xijeeyo lagu yaada intaa aroorisa tiri ma tirin kartid maxaa ku jira oo fadli ah amarkaas ilaahay aad u hoggaansatay oo madaxaaga aad xirtay wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wamaa shacruka fainahu laysa min shacrika shacratu taqacu fi lard ila kaanat laka nuuran yowma alqiyaama hal tin ah oo tintaada ka mida oo dhulka ku dhacdaa ma jirto ilaa maalinta qiyaamaha waxay kuu noqonaysaa iftiin iyo nuur iftiin iyo nuur bay kuu noqonaysaa laakiin garka ha ku darin haddaad garka ku dartid ilaahay waa caasas dembi ayaana kuu soconahay waxaadna ilaahay ku caasisay meel dembigeeda la laalaabo waxaadna ilaahay ku caasisay waqti iyo bil dembiga la laalaabo iska ilaali markaad xiiraysid madaxaaga garkaaga tin ka mid aha isku taaba caasi baa tahay kacbadii iyo dhulkii ilaahay oo xaramka adoo joogtid ayaa ilaahay ku caasisay marka waxa weeye dembi baa rabtay inay ilaahay kaa dhaqo meeshii lagaaga dhaqi lahaabaa timid dembigii baad ku gelaysay hadihi almusiiba dadka caadi u noqotay inay garkana xiiraan tintana ay xiiraan nebi muxamed saxaabadii la xajinaysay oo kumanaan ahayd oo madaxooda xiirahayay hal tin oo garkooda ka mida ma aynan taaban garkana waa calaamad lagu kala yaqaana ragga iyo dumarka caaisha waxay ku dhaaran jirtay ilaahaygii waxaan ku dhaartay ragga ku qurxiyay garka waa haybad iyo sharaf ilaahay ku siiyey oo aysan dumarku haysan weeye hashabihin dumarka hashabihin gaalada hashabihin ayagaa garka xiira shaari badana daaya iska ilaali waa tanbiihi muhima inaa ogaatid xajka isaga ah oo fadaaishaas waaweyn leh oo dembi dhaafka laga helo oo fakhriga looga baxo oo nuurka qiyaamaha tintaadu kuu noqonayso oo waxaas oo waxa weeye tilaabo kasta lagu xisaabinahayo muxuu kaaga baahan yahay lacag xaaraamaha ku xajin ilaahay ka cabso ilaahay baa og waxa aad haysatid haddaad hebel ka qarisid oo hebel ka qarisid oo hebel ka qarisid ilaahay baa ku daalacanahay ilaahay beenuma sheegi kartid jaad baa ka shaqaysay ha ka xajin sigaar baad ka aruurisay ha ka xajin laaluush baa ka ku qaadatay ha ku xajin dariiq xaaraama oo ribaabuu kugu soo galay ha ku xajin isbaaro ayaad ka aruursatay ha ku xajin xoolo dhaxala oo la wada leeyahay baa ku tasaruftoo qaadatay ha ku xajin meel daran iyo xaaraam iyo khamro iyo bakhti baad gaday ha ka xajin ilaahay been uma sheegi kartid haddaad khalqigiisa been u sheegtid ee ogow bal nuuca aad u dhaqmaysid markaad xaaraam ku xajinaysid waxa weeye kibir iyo talaacub ilaahay cibaadadiisii ugu talagalee dayibka ahayd wax dayiba in lagu xajiyo aad ku cayaaraysid weeye ina allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba dembi weyn oo weyn baad kororsanaysa waa khatar qofka beytka ilaahay ku aaday kasab xaaraam ah oo arrinkiisi uu yahay hebel baa xajkii aaday cumraduu aadaa xajkuu aadaa waxa uu ka shaqeeyana aan dib u eegin arrin khatar weyn iska dhaaf waxa ay ku dartaa intaas wax allna waxaad haysatid oo xaaraam ah ilaahay baa kaa deeqayay xoogaa xalaala intaad raadisid oo xagga aad tagtid kulligeed markaad baxaysid iska qaybi faraha kala baxa qofkaa ka soo qaada haddaad taqaani ku celi
haddaan aqoon oo ganacsi iyo business iyo wax la mid ah ay kugu soo gashay wadooyinka la sameynayo isbitaalada dadka kaamamka jooga fuqarada oo tacbaanka ah ayaga u qaybi adoo farabanaan halkaa tag ilaahay bari ilaahay waa ku deeqaya gani baad noqonaysaa xalaal tayib ah oo masaajid aad ka dhisatid oo madaaris qur-aan aad ka dhisatid oo ilmahaaga aad ka quudisid oo ilaahay unan qabriga kugu cadaabin haddaad ku gashid ayaa soo shaqaysanaysaa aad helaysaa markaad xajka aadaysa waxaad dhammaysaa wax alla waxaad haaranhaysa ka takhallus ka takhallusana ku aadi kasab xalaala oo tayiba raadso haba kugu yaraado arrinka kale oo muhimka waxa weeye dadka waxay caado u ah in badan oo ka mid ah xajka mar walba way aadaan kuwa cusub oo aadaya iyo kuwii hore u aadaya in badan waxaa laga yaabaa inaynan isweydiinba acmaasha xajku leeyahay iyo fawaa'idda meesha taalla iyo macaanida waaweyna uu xambaarsan yahay dareenkeeda ku yar meerkuu tagahaya uma diyaarsana sidii qof xaj aadahaya wuxuu u baxahayaa sidii qof dalxiis iyo daawasho u baxahay markuu xagga joogana qof xaajiya oo dhowrsoon uma eka meeshuu istaaga kaamaruu la dhoobayn saasu dadka u sawiranahay salaadaha jamaacada ayaa dhaafahayo qur-aan badan akhrin mahayo qaar baa sigaarka ku cabayeen halkan xagga intay tagaan ardul xaramka ku dhex cabahayo qaar baa kiibadii iyo xankii iyo namimadii halkan ay ku hayeen xagga markay tagaan shaqadu sidii ugu socotaa qaar baa qabyaaladii iyo siyaasaddii beenta ahayd oo ay dhaqaalaha ku bixinahayeen oo ku rafaadsanaayeen xagga markay tagaan sideeday u shaqaynahayaan markay dhaqmahayaan oo ay joogaan ka'annahaa inay joogaan suuqyada magaalada muqdisho meel ka mida inay joogaan maqaayadaheeda ay fadhiyaan ayay u macaamilayaan kama muuqata cabsi ilaahay kama muuqata baqasho ay ilaahay ka baqayaan kama muuqata dembigoodii ay ka gubanayaan ma uu ka daahirayo kama muuqdo carafo iyadoo la taagan yahay ayuu sigaarka u daaran yahay laba go-o cadcad uu qabaa markaasuu wuxuu leeyahay dadka isawira anoo ducaysanaya fiiriya saasuu gacmaha u taagahaya markaasuu waxa weeye saasoo gacmaha u taagaya kaamara isawir iska qaadahaya caruurihii iyo reerihiibuu u dirahaya halkaasaan taaganahay halkaasaan taaganahay qaar baa geela saaran meelaha dalxiiskaa loo tago qaar baa waxa weeyaan ma taqaana xadiiqadaha iyo beeraha iskaga wareegahaya ka'annahaa inay ka undhahayba meel daawasho iyo dalxiis loo tago subxaan allah maxaa yareeya fikhiga iyo cibaadada cadiimka intaa la eg iyo nasiibka aan ku leenahay yeelaan badan sida aan u dayacayno iyo qiimaha ilaahay agtiisa ay ka taallo iyo baahida qofku u qaba ilaahay cadaabkiisa inuu ka xoreeyo maalinkaas dembigiisa uu dhaafo sidii hooyadiis isagoo dhashay inuu u laabto fursaddu u sahlana iyo sida sahlan uu ku dayacaa cimrigu waa yaryahay fursadduna way gaaban tahay meeshuna waa meel qaali ah waxaa la joogaana waa maalmo yar ha raaci saaxiibo xun haddaad raacday saaxiibada khayrka masaajidda dhooban qur-aanka akhrinahaya cibaadaysanaya ku taxan guruub bay isku raacayaan halkan ay saaxiibo ku ahaayeen waxay rabaan ay ku sheekaysan jireen sidii ayagu ah isku meel degahayaan wixii unbay falanqaynahayan subxaan allah masaa'il dad baa iyagoo qur-aanka in badan soo xifdiya soo laabta dad baa iyagoo intaasoo caalim cilmi ka soo dhegaystay soo laabta wax weyn bay la soo laabtaan dadna waxay la soo laabanayaan laashay kaamara iyo sawir ay la ordahayaan unbay la soo laaban markaa xajinaysid intaadan bixin deynta iska bixi deymaha lagugu leeyahay iska bixi haddii deyntu ay tahay deyn wakhti leh wakhtigeedina aan la gaarin waa bixi kartaa wakhti baad u qabatay deyntan wakhtigeedii baa la gaarin lama gaarin waa baxaysa deyntii wakhtigeedii baa la gaarin waxaad rabtaa inaad meermeeri sidoo aadan bixin inaad xajka aadidna waa rabtaa qofkii deynta kugu lahaa dhihi maysi i dulqaada dib igurig maadan dhihin waa imaan doonaa waa imaan doonaa waa isku imaan doonaa war deyntii isii mada xajka aan ka soo laabto maa deyntan lagugu leeyaho wakhtigeedii la gaaray ilaahay ka baqdi iska bixis hadday markaasi wixii kuu soo haray ilaahay ku caad dadka waayeelka ah oo la kaxaynahayo oo waxba aan xajka ka aqoon yaan la luggoyn haddaan wax la barahayn waxa ay xiranayaan iyo waxay niyaysanayaan ma fahmahayaan ha la baro cibaadada ilaahay iyo cadiimka ay tahay iyo fadliga ay leedahay iyo cibaadadaas waa in maalmaha juhdi la geliyaa oo ayagoo faatixadii u saxan tahay oo waxay ku dhawaaqi lahaayeen loo saxay oo cibaadadan macnaheeda fahmahaya kaxeeya qaar baa dibadaha lacag ka soo dirahaya
أبيال بادي قلي أنا هايستو أن تكن أيال اللي يحج كسنة كان هلق جي صلاة ما تكذب حاجة جينيسة صلاة كبرت لعقت أصدر تنتا معلم وقوة القرآن مركو فاتح هذا برتو إسلام لماذا فهمه وخير كالله شيء يقو كحيا مركز ما شو آدي ديدو وعبادة عبادة دون التعليم يقوم بأبها أنت قف كأن هذا كهر تجي وحا حبان دات رفقاء أو صالحين أو وناكسا أو آدي شرو يقان إنو راعو أيها صاحب للنقضة جهدي وكبحي إنو أيها راديو أو الله رفيق إلهي سبحانه وتعالى هنا أقبله.